gudoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan ballaaran la qaatay maamulka gobolka Gabiley salaadiinta uqaasha iyo madax dhaqameedka gobolka Gabiley waqti uu ku sugnaa magaaladani Gabiley kulankaas oo saxaafadu dibad joog ka ahayd ayuu markuu kulankaas soo idlaaday waxa warbaahinta uga warbixiyay maayirka degmada Gabiley mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine waxaana hadaladoodii kamid ahaa waxaanu joognaa gurigii martida caasimada gobolka Gabiley waxa ka soo dareernay kulan gudoomiyuhu la lahaa uqaasha iyo waxgaradka gobolka oo runtii ku soo dhamaaday guul iyo safgarad aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan madaxda dhaqanka gobolka oo kulankan ka soo qayb galay aad iyo aadna ugu dadaalay inuu ay wada joogaan isla markaana waqti soo siiyay aad baan ugu mahad celinayaa runtii wax badan oo la isiri runtii hore looga hadlay wuxuu baa la ilaahay hay noo fudaydiyo hawsha iyo dadaalka aynu ku jirno dardaaranka ay odayaashu siiyeen musharaxa madaxweynaha ee xisbiga kulmiyana ilaahay isnaha ku asturo runtii dardaaran qiimo leh oo ku dardaarayeen inuu cadaaladda iyo waxa weeye sinaanta ummadda Soomaaliland khaasatan gobolada kale oo waxa weeye ay siiyeen ku kulmay wafdi hogaamiye gudoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ah murashaxa madaxweynaha ee xisbiga kulmiye oo la socdo gudoomiye xigeenka xisbiga iyo wasiiro dhowr ah iyo kaadiriin iyo xildhibaano golayaasha ka tirsan qaranka maanta socodka ku yimaada watan hore ugu sheegay waxa weeye martiqaad gobolka iyo degmadu ay u fidiyeen mas'uuliyiinta oo hogaaminaya murashaxu kadibna casuumadii iyo wadahadalkii maamulka ee la yeeshay kadibna waxay gelinkii dambe la kulmeen salaadiintii uqaashii waayeelkii iyo waxgaradkii kale oo dhan ee gobolkani dhammaantii ka soo jeeday ay la kulmeen waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada sidii loo wada shaqeyn lahaa abaaraha odayaashan maartay imika hadalka u soo maartay ku wareejin doon kalna uqaasha iyo waxgaradka madax dhaqameedka gobolka Gabiley ayaa gudoomiyaha Muuse Biixi Cabdi kula dardaarmay haddii uu jagada dalka ku guuleysto inuu dalka ku dhiso cadaalad iyo sinaan waxaana madax dhaqameedka hadaladoodii kamid ahaa cadaalad sidii loogu sameyn lahaa gobolada dhamaantood oo aanay gobol ku xaman diiwaangelinta iyo sidii loo nadaaminayo waqtiga ay gaadho cod bixinta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa gudoomiyaha iyo waqtiga ballaaran ee uu hogaaminayo gudoomiye waxaan kugu dardaaraynaa ood nagu matashaa Soomaaliland oo sinto cadaalad ku sinto madaxweyne lagu yidhaa madaxweynihii koobaad ee cadaalad ku sima ayuu noqday in lagu yidhaa ayaan kugu dardaaraynaa waxaan kugu dardaaraynaa oo kale socodka adi ee rag nin weyn iyo nin yarba adiga ayay ku sugayaan adaa madaxweynihii mustaqbalka insha Allahuna waad helaysaa reer maanta waxay leedahay soo cadayno diiwaangelinta codkii waa soo dhamaynay reer galbeed baa loo jeeda waxaan ku cadeynaa diiwaangelinta iyo dadaalkeeda iyo xoojinteeda si codka xisbiga cidda ugu dadaalaysa ay ugu soo baxdo waa maalinteeni labadii musharax bay naga halay dagbari waa naga taageereen yaani naga dhicin madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweyne bay naga halay wanaagsan oo afka ku jiro yaa la isku afkartay arrinkaasna wuu dhamaaday waxaan ku hambalyeynaa mar labaad booqashada uu ku tagay gudoomiyaha gobolka Awdal ku tagayna oo ninka Soomaaliland waqtigii halganka lagu jiray dheer ee wadanka lagu xoreeyay ilaa intii wadanka la dhisay ilaa nabadeyntii ilaa maanta waa practicalkii lugeynaya weey waa qof maaragtay waxa loo sheegayaa waa siyaado marka aanu hadalkayga waxa ku soo gabagabeynayaa jawi runtii degan way safkarad ku soo dhamaaday weey diiwaangelinta maanta aynu gelayno gobol ahaan iyo Soomaaliland ahaan intaba waxa lagu qaybsan doonaa baarlamaanka iyo wax kasta oo maaragtay loo baahan yahay marka nimay ku hadhay hawlaha reer Gabiley waxa looga baahan yahay iyo Awdal intaba in diiwaangelinta ay guntiga dhisha isaga dhigaan oo lagu tartamo iyo gunaanadkiina waxa kulankaasi soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi ahna musharaxa xisbiga kulmiye oo sheegay haddii uu talada dalka ku guuleysto dalka kuwa hagi doono sinaan iyo cadaalad oo leeyahay odayaasha iyo waxgaradka salaadiinta iyo uqaasha hadalka dardaaranka ee ay yiraahdeen ee fariin waalidnimo ah waan qaatay
dina dardaaranka hadde waa ila daba joogaysaa waana ugu ilaalinaysaa ila xilku wada wada saaran yahay in Soomaaliya cadaalad lagu dhaqo wax loogu qaybiyo wax walba saata dee gobolada kale u hormaray hadii loo guulaysto taasay noo ballan Nilad Ali Ibrahim Ilkaase warbaahinta SBC gobolka Gabiley.